haboon daawadeyaal ku soo dhawaada warka TV-ga Soomaaliyeed xaruntii dhexe magaalada Muqdisho ee kaga imaanaya waxana halkan idin kaga tabineysaa aniga Farxiin Maxamuud Yusuf qodobada ku daawo doontaana waxa kamid ah ciidamada Kenya ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal dhaxmaray si haya xilka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa wuxuu kulan la qaatay wakiil ka socda beesha caalamka taliyaha cusub ee ciidanka amniga Soomaa ayaa wuxuu ku baaqay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab Soomaaliya ayaa shirgudoomisay koow iyo afartan sano kadib shirka loo dhan yahay ee golaha guud ee qaramada madoobe khilaafkii u dhaxay gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xaliyay aqbaaraadka dibadda daawada waxaan idin kugu haynaa ra'iisul wasaaraha dalka Britain ayaa wuxuu ku dhawaaqay bandow lagu soo rogay guud ahaan magaalooyinka dalkaasi Britain aqbaaraadkaasi kuwa kale oo xiiso badan ayaa daawadaan idin kugu haynaa warka